ما بلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الله سعنا ودن كينا وحي مادة وفود فربضن وكل دون. تد كينوي مادة أنت بدن وحي ليهين حلال يتعتلو. حلال كاي يتعتلو دع يوليهين وحلال يتعتلو. دولدي هي صادر صدي يدولدها أي متليان أي صابحيان. مرر بدن لكن وحنا رجنا أو إننا قدنا نغطي. سياسة دي إننا دقنا نغطي. إن عد حل لصو إنه وان حل عصبه مجاونه. تصالحان وحلاقي أبا إن سفير كا سوماليا إنغريز كا أما با إرجع غرامة مدوبي سوماليا إنه وان مجا عصبه ربحنا وقدر صنا ونرهنه وسفير كي سومالي لان يسومالي لان. أما با نرهنه وإرجع غرامة مدوبي سومالي لان يسوماليا. وعند دوني إن الشعب كا وحقي شنو أو عدينا تيتلا داسين يهين تيتلا بينا أو أنشرين. هدي أي شرتو سفير مركا ودن تغيو وحلقا أقبلا وراقيه سأقونسيغا وراقها أقونسيغا وحلو جيا مدحوينها ودن كاسي مدحوينها ودن كاسي أيانا أقبلا سفير نمد قف كاسي تد بدنو مقع سفير نمي نوغو يمادة أو سفيرها أو سفيرها دا أدونكا أو ينو يمادة أيا مرر بدن مركا ينو يمادة مدحوينها نلا كلما مدحدينا قرا مدحدينا كلا يقرن كان الله كلما سفيرداسي وسفيردا سوماليا اذن كان صحافه وحن دونيا حتى صحافه دي تيهين ددك انا وخبرتان لا يدن كدونيو رونت انا شيكتان ان لا يدن كدونيو ان يدن ددك تايتل كود اين او يانو ويغان وحا ودنكينا تيمي او سو بوقتي غبد اه نورويجيان او اه ارغي خاصه او مخان كو راهدا ارغي خاص كاه نورويه سوماليا gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qaybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee maxaa ku dhahdaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway title-ka in la sheego ceeb maaha dambina maaha waa run iyo xaqiiqo ay tahay in la noolaano anoo gabadha maanaan casuumin maanaan u yeedin wadanka ayay timi wadankana waxay ku timi iyadoo title-ka sidata سواش السويدين تلي هو حوي ما دامه سومالي عيدل كلا تهاي سومالي عين نان وحش قلا يسكول هين قبل سيدت تهاي تلك سومالي إن إرجعوا تهاي محي نجي نوقتهم وسواش عيد تهاي قف كستو مواطن إنه سويديو محا إرجع النروي برجع تهاي نجي نوقيم وعيك سومالي نوقيم حقيقة هو حوي أما برهنتو عيد تهاي قف كستا أو سومالي الله سام جعابو دنيدو هل كأيك تاجن تهاي inaguna weyn ku jirna safiirka ingiriiska ee Soomaaliya ayaa inagana ina matala oo inagana ino yimaada taytaladaasi inaan been ka sheegineyno sidoo sheegno waayo wali dan la aqoonsan yahay manihin xaqiiqadu taa weey wali leena ma aqoonsan dal la aqoonsan yahay manihin waxa aynu nahay wadan doonaya inuu doono in la aqoonsado sidaas ayaynu wali sharciyan adduunka marka la joogo ay noogu soo magacaabayaan ambassadorro ah ambassadorradii Soomaaliya safiirka EU ee Soomaaliya imisa goor ayuu hargeysa yimaada ma aha safiirka Soomaaliland iyo Soomaaliya meel title-kaasi uu ku qoran yahayna maxaan ku raahday ma jirto doddu waxa weeye marka psychology-ga waxa jirta concept la yiraahdo connective denouncements waxa ay ka hadashaa qofku inuu subconscious-kiisa dambe ee maskaxda been u sheego si uu qariyo guuldarrooyinkiisa guuldarrooyinkeena siyaasadda arrimaha dabada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee qorshe la'aanta ah ee indhalaanta ah ee ay suurtagal tahay lix bilood in wasaaradda arrimaha dabadu ay bilaa wasiir ahayd qorshayaasha sidaas ah ee qarankan dhabarjabka ku ah kuma qarin karno in aynu maxaan ku dhahday title beena aynu inagu u sameyno dadka inoo imanaya oo aynu raahno waxa weeyaan ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland maaha waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya run weeye waan ku celinayaa waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya runtu taa weeye waa inaynu aqbalo waa inaynu raahno sidee baynu u helaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliland
taas shaqay nooga baahantay wadajir bay nooga baahantay midnimo ay nooga baahantay siyaasad ayay nooga baahantay is aadeeyn iyo been inoogama baahna fadhiidnimadeena inaynu magacyada ku qarino qofka magacyada runta ka sheegana deeta inuu nidaahna meel kale laga daara waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad xumo iyo qorsho xumo oo maxaan ku raadaa ah tii ay la dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaan doonayaa inaan hal kelmad ku yiraahdo wasiirka warfaafinta hal kelmadna ku yiraahdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kow haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummaddan aad wasiir aad u noqoto macluumaadka aad dadka u sheegayso runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qof shaqaaliya joogto waxa aad sheegayso waa inay ku iman karto ku oran karto wasiir waxaasi run maaha kada waxyaabaha wasiirku yimid ee dhiiri aadka loogu qoslo waxa kamida wuxuu yiri Cabdiraxmaan Cirro weligii hadda waa weligii muu tagin xaflad 18ka May marrunba mise waa been anigu waa been oran maayo wasiirka been baad sheegaysaa oran maayo laakiintiise waan ka xishoonaya inaan aragaa idhaahdo laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha mana jiro waana wax cid waliba ay hubin karto waxaan isweydiiyey wasiirku markuu warqada qorayay qof baa soo garaacay oo soo daabacay qof baa la akhriyay wasaaradda maaliyad baa gasho intaasoo qof baa ka tirsan qof saxa wasiirka ku yiraahdo wasiir warkani dhab maaha sentenskan ka reeb wasaaradda miya laga waayay mise waxaa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dowladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin ee aanu qofna qof ku oran karin waa qaldan tahay sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu oran karin madaxweyne waxaas waa qalada ka daa ayay abuurantay miya wasiirkana inta la shaqeysay ee ka hooseysa inaanay oran karin wasiir arintaas waa qalad oo ma jirta ee ka daa waana inagu soo noqonaysaa oo ceebteedu inaga ayay inagu soo noqonaysaa arinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku dhaado waxa weeye kelmadda khaayinnimo qaran waa kelmad aad u gun weyn maaha waxu qofku afka uu ka yiraahdo maanta waxaan la soconaa in maxaan ku dhaadaay hadalka wasiirku yiri haddii maxkamad lagu geeyo aanu wuxuu ku soo cadeeyay dambigaas waana dad dambiyada waaweyn ay tahay inay maxkamada tiraahdo oo aanu qof aan maxkamaddi ahayn aanu iskaba oranin waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 141 shacabiga reer Soomaaliland waa nin reer Soomaaliland ah muwaadina waddankan inuu madaxweynenimo ka doonaya insha Allah annaga seer waddankan madaxweyne ka noqon doona waa nin 12 sano wakiilada soo hoggaaminayay marka wasiir loog yahay amaba cid kale oo loog yahay inay gunno iyo xil Soomaalilandnimadoodu ay ku fadhido oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay oranayaan markii horeba kuma aanan qanacsanayn inay Cabdiraxmaan yiraahdaan waa Soomaali weyn waxaan isleeyahay qarankana way caayaan iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha yiraahdo madaxweyne doorashadii 2017kii waxaad kaambeynka ku gashay cidba Soomaali weyn ah maanta tiishir gudoonka waxa kaambeynka ku gasheen cidba Soomaali weyn ah waxa aan isweydiineynaa marka gudoomiye iyo xisbi haysta 44% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tiraahdaan waa Soomaali weyn marka wasiiradu si fudud u yiraahdaan ereyga noocaas oo kale ah xisbigii shalayto maanta xisbiga ugu weyn Soomaaliland waa xisbiga wadani waayo sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga wadani xisbigii sidaa ahaa oo dunida ay wada ogtahay marka wasiiradu si fudud ay u yiraahdaan waa Soomaali weyn macna noocee bay Soomaaliland ka bixinaysaa jiritaanka Soomaaliland halkee bay dhigaysaa hadalladood oranaysaa implicationska international ay yeelanayaan ma isweydiisaan ayay run ahaantu su'aashu ay tahay madaxweyne maanta
markala waxaynu soconaa doorasho 2000 iyo 2020 hadii la heeyo insha Allah waxaynu doorashada u soconaa maanta adigoo waay araga adigoo duqa oo maxaan ku raahdaa odaygii jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu doorashada u soconaa adigoo madaxweyne ma waxa doonaysa inaad doorashada ku gasho dhiriqdi iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay waa hadalka wasiirku yiri ma aragno hadal la iska dhigay waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha campaign-ka 2022 iyo dhaqankii dawladnimada madaxweyne Muuse lagu bartay kala qaybinta shacabku maxay Soomaaliland soo jiidaysa madaxweynaha halkee bay dhigaysa marka campaign lagu galo shacabigii qayb dhan oo ka mid ah shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Soomaaliland iyo sii socoshada Soomaaliland taay tahay in la isweydiiyo taa weeye madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inaannu dhiriqdaasi reer Soomaaliland geynin wuu ogyahay oo uu garanayaa eregaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Soomaaliland ku leeyahay uu garanayaa oo uu ogyahay inta qof ee eregaas ku dhimatay reer Soomaaliland uu garanayaa oo uu ogyahay 2017kii sida eregaas uu mujtamaaciina u kala qaybiyay maanta marka la ayaynu doorasho galeynaa waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo xisbiga kulmiyaba aan galo doorasho nadiif ah aanu diyaar garowno doorasho ku dhisan siyaasad aragti hor socod iyo in dhalinyaradeena iyo mujtamaaciina aan u abuurno rajo ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku raahday aan malmal luuqdo maanta waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland cid gunno iyo xil ku joogta cid kala ma shaambadeyn karto Soomaaliland cid ka sheegan karta ma jirto shaambada Soomaaliland nimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto maanta xaqiiqadaanu hayna waxa weeye cidda xamar la hadasho waa ognahay cidda u kala abtirisa waa ognahay ragga halka isku haysa cidda qaarna maanta qaarna cayda waa ognahay maanta waxaynu u baahanahay tan aynu joognay Soomaaliland aanu talino wadajirkeeda inaan ka talino midnimadeeda inaan ka talino madaxweynahana waxa laga doonayaa 4 sano ee uu xilka hayay iyo sanadka uu haray waxa uu qabtay inuu dadka u soo bandhigo taa inuu yiraahdo igu doorta anaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummadana aanu hayno inaanu soo bandhigno aad iyo aad baa mahadsantiin assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Axmed Saki Ibrahim waxaan ka socdaa telefishinka codka bariga Afrika een mudan xogaye marar badan bay soo noqotay eedaynta aan idin jeediyo ee ku saabsan inaad Soomaaliya xiriir la leedihiin halkan warbaahinta waad kala hadashaan waad iska difaacdeen eedayntaas maxaa xiga oo talaabo ah maadaama ay tahay arrintan arrin suuq gashay bulshada si weyn u hadalayso marar badan xukuumaduna eedaynta ugu weyn idin soo jeedisaa ah inaad Soomaaliya xiriir la leedihiin talaabo noocyo oo kale ayad qaadi doontaan een tan kelmadda labaad hadaan su'aal kale ku weydiiyo mudan xogaye hore gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu Axmed Siilaanyo xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Axmed Siilaanyo ugu yeedeeyay khiyaamo qaran inay tahay uu madaxweynuhu khiyaamo qaran galay xilligii shirkadda DP World oo khilaafkeedu taagnaa muxuu kaga duwan yahay in idin kala la dheeraa khiyaamo qaran baad gasheen maanta la idigu eedeeyo horena Axmed Siilaanyo aad ugu eedeeyseen waxay kaga duwan tahay tamaanta tii hore waxaan filayaa in laba arrimood oo la isku keeni karo maaha kow taasi waxa ay ka hadlaysay maxaan ku dhahday heshiisyo baarlamaanka la geeyo arrimo procedural ah laga hadlayay heshiis baa la galay dariiqi saxda ahaa lama marin dariiqi saxda ahaa waa la mariyay dood sharci ah oo Soomaaliland dhexdeeda taalay ay ahayd laakiin tiise qof halka iska jooga in maxaan ku raadahay in wasiiruntu iska soo tooso inuu wuxuu doono yiraahdo waxa weeyaan qarankan ay ceeb ku tahay bulshadeena ay ceeb ku tahay wasiirka ay ceeb ku tahay xilka uu ku fadhiyo ayay maxaan ku raadahay in ceeb ku tahay waxaan haboonayd inuu ka fakaro sidii wasaaradda uu joogo oo u horumarin lahaa
aan si fiican uga wada war hayno TV-ga aynu ognahay lacagta la geliyo iyo kharashka la geliyo iyo maxaan ku leeyahay budget-ka uu TV-gaasi aanan haysto waxa uu baahiyay in saxaafadda inamada iska daa saxaafadda iyo TV-yada inamada social media ka xishooday in budget-kooda soo dhigan walaal waxyaabaha yaqyaqsiga leh ee uu TV-gaasi baahiyo marka iyagoo bulshadii sida cambaar ugu ah inay haddana halka ku fadhiyi waayaan oo iyagu ay bilaabaan inay dadka eedeeyaan waxaan isleeyahay waa arin aad iyo aad u fool xun waxa laga hadlay la isku hayaa waxa weeyaan waa gabadha shaqadeedu waa maxay gabadha shaqadeedu waxa weeyaan peace and reconciliation idinka shaqadiina taymka baara gala ee maxaan ku raadaa beejka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway way ku taalaa way ku cadaa de shaqadeeda inaynu sheegna waa sax waa sababta gabadhu shaqada ay qabanaysaa taa weey shaqadeeda ay ka shaqeysaana taa weey qadar bay ka timi shaqadaas ay ka shaqeynaysay Soomaaliya loo soo magacaabay shaqadaas ay ka shaqeynaysay inaga way noo timi madaxweynaha way la kulantay anagana way nala kulantay anagu waanu sheegnay waxaanu kala hadalay development-ka Soomaaliland iyo Soomaaliland development ee maxaan ku raadaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland sidii Norway lacagta contribution-ka ay bixiso ay u kordhin lahayd ayaan kala hadalay doorashooyinka 2022-ka iyo kaalinta ay ka geysan karaan ayaanu kala hadalay dawladdu laakiin way la kulantay way qariyeen ma garanayna waxa ay kala hadleen iyagay tahay inay sheegaan laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo nuxurku uu ku jiraa dadka inoo imanaya xilalka ay leeyihiin inaynu ugu yeedho iyo inaan inagu xilal been u magacaabanin waayo sababta waxaan xasuustaa safiir Ingiriiska oo mar la weydiiyo la yiri ma waxa tahay safiirka Soomaaliya Soomaaliland maybuur waxaan ahay safiirka Soomaaliya marka inaynu xaqiiqada waa embarrassment iyo ceeb in maxaan ku dhahdaa page-keenni madaxtooyadu qofkii title aanu lahayn uu sheegay imika shalay bankiga adduunka gabadh ka socota ayaa inoo timi madaxa bankiga adduunka lagu qoray page-ka madaxweynaha ay ku taala waa embarrassment weeye dunida waxa noocaas oo kale markay dhacaan qaladaadka noocaas oo kale ay ka yimaadaan waa ceeb aad iyo aad u culus maaha madaxii adduunka maaha ee bankiga adduunka ya maxaan ku raadaa waa inaynu markaa waxa barannaa dadkeennu ay ogaadaan been la sheegay inaanu aqoonsigu ku imanaynin taytale inagu aynu bixin inaanu aqoonsigu ku imanaynin ee aqoonsigu ku imanayo kow midnimadeena inaga gudaheena wada jirkeenna waa tan aan leenay waa ka daaya dadka wada jirkiisa ka daaya cambaarta beenta dadka ka daaya war dadka hadidinina ka daaya war dadka isu haya ee maanta haddana madaxweynihii uu taayga u soo xidhay wasiiradiisii in halkii 2017-kii ka bilaabaan marka Soomaaliland aqoonsigeedu wuxuu ku imanayaa oo kow ka ah inay dadku arkaan inay Soomaaliland tahay dal dadkiisu saystaan wada socdaan meel wada socdaan xogayo wuxuu tahay adigoon ku siiyaa shalay waxa jirtay asuulu hadlay isbiga macaalad kowci wuxuu idinku yadaa kelmadda dabeeshiisa marka xukuumadda eedeynteeda ka timaada ka jawaabtaan facebook-ga dhigeena mucaaradka wadan u cidmaha ka jawaabayaan waxaan jecelahay title-ka hadaanay sidin title-ka ay leedahay inuu inala wadaaga hadii la yiraahdo inshaallah marka waa shaqadiina weydiiya title-ka hadaanay lahayn de title-keedu waa maxay dhahaa hadii la yiraahdo inshaallah aad baa maasantahay